waxaan doonaynaa inaan halkan kaga hadalno dhacdo shalay ka dhacday gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada madaxiisa Burco oo ciidanka booliisku iyo maamulka gobolku ay xidhxidheen dad dhalinyaro iyo saxafiyiin iyo dad ka shaqeynayay dareenkooda ka celinayay oo dareen muujiyay dareen salmiye muujiyay waxaan aad uga xunnahay inay dawladda Soomaaliland ka xanaaqayso Burco waa mid aad baan uga xunnahay oo waxaan la yaabnay waxay ka shaqeynaysaa kala tagga colaadda calool xumada caadifada reer Burco iyo reer Togdheer way dawladdeena ka shaqeynaysaa ku foogan tahay markay ka xanaaqayso Burco waa mid ay dadka u xirxirayso ay dadka u diidayso ay dadka u dilayso ay dadka u caayayso ay dadka u maagayso ceeb bay ku tahay dalkeeni waxaan ka raali gelinaynaa reer Burco iyo reer Togdheer in maalin markii saddexaad TV-gii ay cashuurta ku bixinayeen oo ga dhigay astaantoodii astaan xayawaan falcelintii ay sameeyeen xabsiga loo taxaabay oo ay yiraahdeen Burco waa mid xayawaanna ma geyno marka waxaan leenahay Burco xayawaan ma geydo midnimadeeda ka shaqeynayaan horumarkooda ka shaqeynayaan waxaan aad uga xunnahay in dareenka ay dadku muujiyeen ay dawladii kaga jawaabtay cadho iyo xarig iyo ceeb marka waxaan ka raali gelinaynaa dadka reer Burco iyo umuuman reer Togdheer oo dhan cayda qaranku caayay TV-gii qaranku caayay TV qaranku mas'uul u astaan u yahay dawladda iyo dalkan ayuu astaan u yahay TV-gii dawladda Soomaaliland in TV-gii dawladda Soomaaliland lagu caayo reer Burco oo mar ahayn oo laba ahayn oo saddex tahay oo astaan xayawaan colaad bay sheegaysaa ay dawladda maanta joogtaa u qabto reer Burco iyo reer Togdheer xaqiiq marka laga hadlo waxay sheegaysaa colaad gaamurtay oo maamulku qabo oo xukuumaddu qabto oo la amrayo kuwa TV-ga jooga wax iska dhacay maaha markuu wax iska dhacaan mar bay dhacdaa laba dhacdaa saddex jeer bay maraysaa markay dhalinyaradii damiirka lahaay reer Burco ay diideen ay dhahaan xayawaan ma nihina xabsiga loo taxaabay taas walaal ma qabato cashuur bay bixiyaan waa cashuur bixiyaan TV qaranka cashuurtoodii ay ku shaqeeyaan in lagu caayo ma geeyaan oo meesha labaad ee ugu dadka badan Togdheer marka Maroodijeex laga tago waa gobolka labaad ugu dadka badan leh in dadkii reer Togdheer la caayo marnaba aqbali mayno waan